bisaca jiiba waxay ka dhacday meesha la yidhaaho Runelgood oo shabeellada dhexe ka mid ah. Ciidankii dowladdu joogay ayaa waxaa wax ka gadan waayey dadkii deegaanka. Waa ka baxeenyo, waa ka soo tageenyo, ciidankii goobtaas waa ka soo carreenyo. Caawa dadka Soomaalida rabaa inay uga jawaabeen beenta la faafiyey aan ka daba tagne. Sheergareeye waa codsi ciidamada in magacooda lagu ciyaaro, inay meeshay tagaan lagu ciyaaro, in maaragtay ciidamada in maaragtay been laga sheego laga been abuuro. Waa necbaha anigu dhalinyarada saas ka hadasha. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka dhexeeyaa waddankoo dhan, uu ka dhexeeyaa nin kasta oo madaxweynaha u yimaadana iyo shaqsi kastoo Soomaaliyeeda kii difaaci lahaa waaye. Hay-ad qof gooniya leeyaha maahan. Anigoo Xasan Sheekh mucaaradsan, aniga Xasan Sheekh wuu naga dhexeeyaa ciidankaas. Haddaan magaciisa dilo ama aan ciidankii aan maaragtay si xun maaragtay oo hadal xun soo gudbiyo, dadnimadaydana waa dadku waa baranayaan. Nin aan aragti lahaynna dadku way ii fahmayaan. Wax dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyana inaan nin u leexsho way ii fahmayaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu ka dhexeeyaa qof kasta, shaqsi kasta oo Soomaali ku abtirsado jinsiyadda Soomaaliga macnaha dhalashadeeda haysta. Soo dhawaada gudbiya barnaamijkan waan ka codsada beenaan ka daba tegaynaa. Warbaahinaha waxay soo qaateen ciidankii dowladda oo ku sugnaa gobolka shabeellada dhexe, gaar ahaan Runelgood, magaalaas magaceedana waa qalda laga raali ahaa hadaan qalday. Maaragtay waxba markii wax laga gadan waayey kabacdi way ka soo baxeen. Wax ka jira male, waa sax ciidanka waxba laga gadan waayey. Dhulkuna waa dhul khawaarij, telefoonana dadka lagu soo wacaya. Waxaana lagu yiri wax ma gadan kartiin dowladda, lagu yiri amarana la soo siiyey, warana soo maaragtay loo soo caga jugleeyey. Dowladdan waa tegaysaa, waana bixi doontaa qofkii wax ka gadana qoortan u dheereynna haliyey. Waana sax dowladdu waxay tagtay dhowr mar, waa markii afraad shanaad ay tagtaan u malaynayaa. Dhulkaasna waa ka soo baxda. Shacabku dowladdu iskuma hadlayn karaan runtaa sheegaya caawa, maadaama afar goor hadda dakoor ka soo baxday oo qawaarijtina kusoo laabatay. Shacabku weli waxay ka cabsanayaan in dowladdu dib uga laabato. Ee dowladda hadday ku dhiiran lahayd waa hore inay Runelgood saldhigato ama qawaarijta ay iska dhiciso bartaas ay saldhigato. Maanta shacabku saan dowladda inay waxba inka gadan mayno olama dhaqmeen. Dadkuna qawaarij ma wada ahan kulligood Runelgood degan. Dad ay dhex galeen oo muddo dheer dhex degrayeen way yihiin, laakiin dad telefoon loo soo dirayo oo laleeyahay dukaan hebel waa naqaanaa. Haddaa kobiyaa ka gadi dowladda, adiguna markii dowladdu baxdo tiirkaad ku xirantaa laleeyahay. Waa runde, waa qof shacaba wax ma gadi karo. Qisada maanta dhacday oo ka dhacday Runelgood waa taas oo maaragtay laidin leeyahay meelaha la wareejinayo, baraha bulshada la wareejinayo, laleeyahay dowladda ka soo baxday, dowladda ka soo cararta Runelgood iyo been waay. Dowladdu waa ka sii shisheysaa Runelgood hilow la gaabay jirtaa. Dhuldaa uudoo dhan waa la dhaafo, galgaduudaa la gala. Maxaa marka dowladdu ay uga soo cararaysaa Runelgood oo dhibaata ho yaalla? Waaba la dhaafo, hawdkaa la dhaafay. Soo tacala helayo lagu baabacsanayo qawaarijtii oo baabuurtoodii lagu gubanayo, gorgor iyo guutooyin ay sii jiraan. Ma gorgor meelay tagtay ka soo laabataa? Gorgoraa meesha joogtay. Ciidanka Soomaaliya ugu adag gorgor, aba meesha gaaraysay u soo laabanaysaa. Ka daaya niyad jabka ciidanka Soomaaliyeed. Dadkoo dhan uu ka dhexeeyaa waa necbahay qofkii niyad jabiya ciidanka Soomaaliyeed. Haddaad tiraahdid maantay waa laga diirtay ciidankii halkaas jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi Xasan Sheekh ciidanka male u bilaa talaa anaa ku cadeynaya caawa. War ciidanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskala waraadaa, iskale war wax ka tabco, war amaal gasho, war afkaa kusoo gudbi, war qof waa diidi kartaa, war siyaasad waa diidi kartaa, war Xasan Sheekh waa mucaaradi kartaa. Laakiin ciidanka yaa la mucaaradin. Wasiirka Gaashaandhig waa mucaaradi kartaa. Kan taliyaha ciidamada qalabka sida waa mucaaradi kartaa. Waa dhihi kartaa ciidanka uma qalmo, fikir male, xeelad male, xeelad dagaalma yaqaan waa dhihi kartaa. Laakiin ciidankii dhan wuxumaada dhibana la soco. Adigu weli waxbaa toosinaysaa. Ilmaada reyaal oo dhalinyarada soo hadasho baraha bulshada ka hor ka hadasha iyosa iskaga keen darmin. Ciidanka Soomaaliyeed dadka iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay leeyihiin, iyo in maaragtay dad shaqsiya oo goniya ay leeyihiin, ilmaada reyaal si iskaga keen darmina kala saara. Aniga xilguntada way ii kala saaran yihiin. Nin weyn oo odayaan ahay waddanka waxbaan ku leeyahay, dalka waxbaan ku leeyahay, diinka waxbaan ku leeyahay, shacabka waxbaan ku leeyahay, dhulka waxbaan ku leeyahay. Ciil baan u qabaa in dhulkaas laga xoreeyo qawaarij, isagoo nabadana aan dhex maro. Ciil baan u qabaa anoo dhiman oo nool inaan dhex maro shabeellada dhexe, galgaduud mudug oo nabad ah, intaas baabuur dhan ku maro, oo baabuur aan la iwaardiyeynin oo keligii aan wato, oo qofna ila socon inta xamarka ka haysto, inaan intaasoo dhan soo maro. إلهي هو يوسف الكرام.
نفتنا ومارت ووسيم كرادو إلى يقرأ قف كستو عقل له أو دكان كسر لشنا ساسو ما أنتو كهمنية كده يعني كنيه شبك نورول جود ولا شو جا ما دابا أي ساس نعدي أو راشين كل جد وبيه لجد وعندك سات كده ووطن بابور شادي وحول بي وطن وحن كوانين يا وعنو تلبسو شيدين يا ضد كساسة أو قواريشته وحكم مغلية أما كعب سنة يا كده حبح جوري وقدك وربحنا دي نيجي سليمين ودلا أديك سكر وضد كده وحن كجد ويانا تلفون كسر دعيان كده حبح مجال هذا سميل جوني كده سرتين يا كرتون كينا يا لوجان مجال هذا مركز سوق الشين أديم كنا ضابط سوق قلم ما هني وهاي يسين كده عقلين مجال هاي السنة هذا هو مجال هذا الأول بسن ما يدور كده دور كسوه حين كوي بعد رأس كده عيا مجال هذا الأول بسن ما ي قواريشته أدي أدور كاس كده كتير إذا ما إيمان كرت أود دينا ويا قنان عيدا هان تينا ويا قنان دت كاتينا ويا قنان سكر عيا دت كان كده حبها قواريش تانا أما دت مير كل حشفت أنت صار وعوت لي يسوي شيء دنيا